degmada hoolugud ee gobolka buuhoodle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmadaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla shalay ka soo yeeray qaar ka mid ah bulshada deegaankaasi, kuwaasi oo idin u jeediyey barasaabka gobolka buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille, waxayna raaligelin ka siiyeen hadalladaasi barasaabka iyagoona uga mahad celiyey sida ballaaran ee ula shaqeeyo degmada qoolugud iyo guud ahaan gobolka buuhoodle oo horumarkeeda inta badan uu ka shaqeeyo barasaabku, waana kuwan iyaga oo ka hadlaya. Anigu ah gudoomiye xisbiga kulmiye degmada qoolugud, waxaanu maanta aanu halkan isugu soo baxnay inaanu raaligelin ka bixino hadal ka baxay xalayto media, ayaanu doonaynaa inaanu raaligelin ka bixino oo barasaabka gobolka buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille hadal aan loo meeldayin oo xalayto miidiyaha ka baxay. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille, hadalkaas hadal loo fiirsaday muu ahayn, hadal loo meeldayin muu ahayn, odayaasha yidhina hadal ay ka fiirsadeen muu ahayn, waa hadal loo iyaguna aanay ka fiirsan, loo soo dhiibay oo daba ka dhiiba oo aanay ka fiirsan buu ahaa. Leenahay guddoomiye khaali ka ahow, marka hore horta intaanan wax kale u gelin waanu kaa raali gelinaynaa annagoo ku hadlaynaa afkii degmada, odayaashii degmada, guddoomiyihii xisbiga kulmiye ee degmada, intaba annagoo ku hadlaynaa iyo waayeelkii iyo waxgaradkii kalena ay joogaan iyo culimmadii iyo cuqaad. Waxaanu halkan diyaar ugu nahay inaanu raali la gelino barasaabka hadalkii jahli lagu yeeyay gabka ahaa. Waanu ka cunnahay, waxaanu u dhannahay culimmowdiinkii, cuqaashii, shicibka, ganacsatadii, intaba waanu ka raali gelinaynaa hadalkii gabka ahaa ee shalay ku dhacay barasaabka ee dabakadhiibka ahaa ee dadan xamaasad ka wada ay soo sameeyeen. Waanu ka raali gelinaa, waxaanu leenahay barasaab nooga wanaagsan ima iman, imana maayaanu filaynaa. Waxaanu leenahay isagoo 17 jooga qiyaasta gobolkuunu yahay waa soo maray, wixii qeyba wuu noo keenay, dawooyinkii, biyihii iyo raashinkii uu noo ballan qaaday. Tuulooyinka qaar buu iskuul baan ka dhisaya, waa ka sugaynaa. Qaar buu mushaar jeebkiisa ka siiyey macalimiin, waxaan la qaadan jirin. Sidaasoo kale waxaanu rajaynaa oona u istaahilaa in wasiir laga dhiga. Waxaanu ku kalsoonayaanaa inuu noo noqdo barasaab mid naga wanaagsan lama soo marin. Wasiir ka dhig, ayaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha labadaba. Kii halkan maalintii oo saxaafadda ku qabtay cambaareed ee barasaabka, geel dareeray ninka dayriyey baa la maawliya Allah. Barasaab yar oo laba bilood joogay oo labadii bilood dadaabeen markuu ka maqnaado qorguhu saddexaadka uu jooga, waa nin yar oo u turaya naftiisa iyo aakhiradiisaba oo dadka wax la qaba oo og baahidu meesha ay taallo. Barasaabka waa raali gelinaynaa, degmadana dadkii matalay ee waxgaradka iyo culimmada iyo odayaashaha waa kuwan